aragtiyo kala duwan ayay dadku ka bixin ayaan sida ay u arkaan xiisad colaadeed oo muddooyinkan ka jirtay deegaanka ka tirsan gobolka Gado taas oo u dhaxaysay ciidan ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka soo jeeda dhinaca Jubaland Cabdi Axiis Riyali ayaa warbixinadan isku soo duway noona soo diray dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya qayb ka mid ah gobolka Gado halkaasii oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland tan iyo markii soo ifbaxday ciidamo uu urkacay Cabdirsiin Jalan inay ku sugan yihiin qayb ka mid ah waqooyi bari Kenya waxaa soo xoogaysanaya cabsida laga qabo dagaal laxmara ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland haddaba waxaa la isweydiinayaa ayaa qaadaya mas'uuliyadda deegaanada nabdoon haddii lagu dagaalamo qasaaraha naf iyo maal uu soo gaaraya dhinacyada dagaalamay oo wada Soomaali ah iyo dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaba aragtidan waxaan waranaa nasiib darro arrin aad u xunna weeye in ciidamadii qaranka loo isticmaalo qaab aanan sax ahayn waan la soconaa maalmahama dharaaq fara badan oo ciidamada hub iyo muxuu ahay gawaari fara badan dayurada lagu daldalay iyo ciidamadii qalabka siday oo la geeyay mataqaanay doolow iyo guud ahaan jubbooyinka loo daldalahay khaasatan gobolka la yiraahdo Gado marka arrintaas waa nasiib darro waxaana ka baqaynaa dhibka inuu intaas ka sii bato waxaan si ilaahay ka rajaynaynaa in caqliga saliimka uu shaqeeyo nidaamka loo noqdo oo laga daayo mataqaanay colaada gobollada iyo degmooyinka deggan oo ilaa xad hadda amniga ammaanka haysto dad nabada dushoo dagaal uu ka dhaco oo ciidamo dowladda ka wadsan ay isku dhintaan amba islaayaan yaa qaaday mas-uuliyadda shaki la'aan madaxweynaha dalka qaaday iyo xukuumaddana qaadayso maxaa yeelay waxaa kalan kuu sheegaa dad dadka meesha loo diray ciidamada loo diray ciidamo tababaran weeye waa ciidamo aan raalli ka ahayn inay qabiil iyo deegaan nabad ah ay dhexdooda ka dagaalamaan waxaa xusid mudan generaalka muxuu ahay maxkamadda sare ee militariga in uu mar dhow kilibkiisa aan arkay oo aad uga qayli oo wari ciidamadu siyaasad iyo qabiil iyo shuqul ma kulaha waana sax ciidamada cadow baa loogu talagalay hadaf bay leeyihiin hadafkii hadaf aanahayn hadday aadaan ciddii amarkaas bixisay waana la isweydiin doonaa mas-uuliyaddaas kale waxaa rabaan waxaa jira dareen kale oo ku aadan inay jirto gacan saddexaad oo faragelin Kenya ah taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay Dr. Shaafici Yuusuf Cumar waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubaland ilaa iyo iminkana kama tanaasulin musharaxnimadiisa oo ma aaminsana maamul saxa inuu ka jiro Jubaland wuxuu isagu qabaa aragtidan mas-uuliyadda Kenya qaadaysa waxay ku qaadaysaa Kenya fargelin bay dalkanaga ku haystaa waxay hadda wadda waxa ka mid ah inay burburiso hormuud oo ugu dambeysa jaldeysta ay burburisay oo halbowlihii dalka Soomaaliyeed ayagoo og in haddii hormuud laga takhaluso aysan service soconaynin sidoo kale ayaa waxay doonaysaa haddana inay isticmaasho nin dambiila oo amnesty doonayso interpol doonayso dowladdii raadsanayso reerihii dadku wax ka dilay hadduu soo galay ay dilayaan inuu raadsado dad oo dambiilayaal sidoo kale uu dagaal soo qaaday isaga waxa qaadaysa Kenya ama ninkan dambiilaha waaba qof criminal dambi buu qaadaya lama dhaayo isaga his place in jail weyaan lagama hadlayo axmed madoobe miya sidoo kale waa nin dambiilaha laana wuxuu diiday dowladdu ka mid ah federaalka ayuu diiday warkeedii xataa waawaan buu diiday madaxdii tagileed buu meesha ka soo celiyey marka uu madaxda soo celinayay waxa uu ka soo dejiyey meesha wasiirka arrimaha dibadda oo gabadhii la bedelay Monica iyo kii amniga ayuu ka soo dejiyey marka halka waxa la dhihi karaa marka waxa meesha gacanta ku haysta oo maamulkan wuxuu gacanta ugu jiraa waa Kenya Kenyan inay halka gaarsiimeen laakiin xildhibaanasha leh hadlay oo ka mid ah maamulka Uhuru waxay u soo jeediyeen saameynta xiisad kale la dagaal marka laga dhaca gobolka Gado ayaa laga wada baqayaa iyadoo ifaaluhu uusan wanaagsanayn Cabdi Axiis Riyali Somali Cable magaalada Muqdisho